boqolaal tignika ah ayaa idinku iman doona halkan wiigaga soo socda. Saad iyo saanadna waxa aad u baahan tihiin ayaanu idinla garab taagannahay. Waa boqor cismaan oo maxamuud buurmadow oo gaadhay buu hoodle, iyadoo ay soo dhaweeyeen guutooyin ka tirsan ciidamada SSB ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale boqorka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay garaajaa magaraad Cali inuu burburinayo jabhadda magaalada Laascaano oo uu haatan laash ka fuulay dagaal oogistii deegaamada tan uu ka wadi. Haddaba boqorkuna wuxuu doonayaa inay dagaal la dhacaan kuwaasi oo doorashooyinka Soomaaliland dib u dhac ku keena, mise waxa uu hadalkiisu ka duulayaa duruufaha gobollada bari ee dhinaca nabadgelyada iyo daandaansiga beeraha dhulbahante? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Boqor cismaan oo maxamuud buurmadow ayaa gaadhay buu hoodle safarkiisii uu ku kala bixinayay gobollada bariga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guutooyin ka tirsan ciidamada SSB, iyadoo oo boqorka aan waxgaradka waayeelka dhallinyarada iyo haweenku aanay u kala harin, qaabilaadiisa lana filayay inuu sido go'aamo adag oo lagu difaacayo gobollada bari, sida oo kalena ka jawaabaya xaaladda dhabta ah ee haatan halkani ka taagan. Cismaan oo maxamuud buurmadow ayaa saaxadda social media ka saaray garaad jaamac garaad Cali oo uu sheegay haatan inuu laash ka fuulay dagaal oogistii saddexda gobol ee bariga Soomaaliland, iyo aflagaadayntii beelaha Isaaq oo ahaa weerihii ugu dambeeyey weerarkiisa. Boqor cismaan ayaa sheegay inay in badan madhadhaaminayeen isaga iyo beeshiisu sidii nabadgelyo looga heli lahaa beelaha dhulbahante, hase yeeshee taasi ay noqotay baabaca tima leh aanayna wada diidanayn madax dhaqameedka iyo waayeelka beeshani, balse ay ka soo horjeedaan xubno tiro kooban oo aanay tusmadoodu fiicnayn. Boqorka ayaa ballan qaaday boqolaal tignika ah oo ciidankooda wataa inay toddobaadada iyo maalmaha soo socda gaari doonaan jiida qori lugud iyo buu hoodle iyo jiidaha kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSB. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa haddii nabad la waayay dagaal ay Soomaaliland ku midaysan tahay ayaynu gelaynaa, maadaama oo gaadihii iyo gubistii magaalooyinka ay ilaa iyo haatan socdaan, beelaha dhulbahantena ay go'aansadeen in gulufkoodu aanu marnaba istaagin. Sidii ay ugu guulaysteen qabsashada magaalada Laascaano, ay qaadayeen tallaabooyin isdaba jooga oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha beelahan ood wadaagta. Boqorka ayaa iska fogeeyey inuu dagaal oogayo, iyada oo lagu eedeynayay inuu qaatay mashruuc doorashada dib loogu dhigayo kaasi oo gobollada bariga dagaal lagaga abaabulayo lagu qaado magaalada Laascaano. Haddaba boqorku haddaan cidina dabada ka riixaynin, xaggee ayuu ka keenayaa tignikada iyo ciidanka? Waxa uu sheegay boqor cismaan oo maxamuud buurmadow inay habeennimadii xalay ahayd beesha habar jeclo ku yeelatay kulan ay u dhantahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo oo kaga wada hadlay doorashooyinka Soomaaliland, xaaladda colaadeed ee ay gobollada bari ku jireen muddadii ugu dambeysay. Intaasi ka horna boqorku waxa uu sheegay beelaha kale ee Isaaqna inay la soo shireen oo ka haysteen ogolaansho iyo go'aamada ay qaadanayaan kuwa la mid ah. Haddii uu dagaal bilaabmo, doorashadu dib ma u dhici doontaa? Warbixino kale ayaynu kaga hadli doonaa. Hase yeeshee boqorka ayaa si kalsooni leh u sheegay in boqolaal tignika ah uu gaarsiinayo jiidaha hore ee ciidamada madaniga, weliba waxa uu intaasi ku daray saanad iyo saadna inay raacin doonaan. Boqor cismaan oo maxamuud buurmadow ayaa go'aanka uu sito iyo weeraha uu ku dhawaaqay ay yihiin kuwa aan waabwaabasho lahayn oo layskaga difaacayo weerarada joogtada ah iyo gaadashada ay beelaha dhulbahante ku doonayaan dalbalaarsiga. Hadalkan ayaa ugu ku noqonaya isimada dhaqanka markii ugu horreysayna boqor cismaan oo maxamuud buurmadow ayaa ku dhawaaqay inuu boqolaal tignika gaarsiin doono jiidda hore ee ciidamada SSB si ay ugu difaacaan deegaanka iyo dadka, waxaase uu boqorku ka afeeftay inay ciidamada SSB weerar ku qaadaan saanadda militarihi ee uu gudoonsiin doono maalmaha soo socda. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu ujeedadiisu tahay inay awood ahaan ciidankani la mid noqdaan ciidamada jabhadda magaalada Laascaano si ay khasab ugu noqoto beelaha dhulbahante inay nabadgelyo ogolaadaan iyo heshiis.